بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا طبعا وناكسن ضمانة خير تشرفت لي كحنا شنو كي بندر ميديا بندر بنادر بندر بنادر وشان الله شقيا جن الله شقيا ومضى صومالي تدي بعد سن حقه ذم خن قاستان بلا بنادريجا الله سبحانه وتعالى أيان أبر ينا عد كستود والما بحقه كما قنبا الله سبحانه وتعالى حقه تصور سارو إن شاء الله وتعالى مر الله بدو حنيدين لنا هاي رمضان كريم رمضان مبارك تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال الله سبحانه وتعالى هنرجع أقبله عبادوينك أن سمينه إنه أن أقول تلقى لنا على أقول ده بأنه إن إلهنا حنكبرينا صان كان إسلادنا صدقنا الله سبحانه وتعالى وأقبله وحيد حي وحيد حسوسنا مركب ما دام بيشان إيتا بيل رمضان بيلي بيلي الله سبحانه وتعالى وبركة إيتاي وحننسى حسوسنا يا إنا نسعفينه وحلاقي يا با إن هذا الكي كسو جاري وهذا لقارك تانكو ده سعر سير عرلا تانكو ده هاي وحلاقي يا با إن هذا الحنات إتري وأنا نقول هذا الإتري وحلاقي يا با إن ولا كاين هذا لقارك ده إتري مركب حنذ حسوسنا بيشان ما دام جانس الله سبحانه وتعالى ونسي ونسو جارسي يب قار وحجر سنة كي هرس سومي أو سنة كان أنسومين قار وحجرة سنة كهرة سومي أو سنة كان جد كجرو سنة كان حجرة قار حجرة سنة كان إيجا أي سنة كان أيجو سكوت ديارنا إني سومان اسم تال لجيو حد وجيف وسوم أو سومنن أديك الله سبحانه وتعالى جانس وكوسي إن المانتا أتصنتو أو المانتا عبادة كفى كفى إني سنتو وحد تجنك أفير سناي مركا إن شاء الله وتعالى أن كفى إني سنو أنا سود عفينا إن شاء الله وتعالى تا وحيقة تاي هربا إحس حسوسين أو قلت لك ولا ليجا سومالي مركز تيجوكان أنت عندك أي جد بو ولا ليجا عاو حن إدي وذا برنامج دي إدي soo diri jiray barnaamij ka duwan ayaan idin wadaa oo ah in maamaha Soomaaliyeed ayaa hore u tiray ama aaraha Soomaaliyeed ayaa ruux u leedahay in qalinkaba marbu hil leeyahay qalinkaba marbu hil gala qalinka aad u jeedad marbu hil ku galaya adoon qalin qori u qaadanin ayuu hil ku galaya si aad raadiyad maanta waxaan aad ugu faraxsanahay rabaa inaan idin faraxsiyo oo ka farxiyo walaalaha beelaha banaadir meel kasta joogan inay walaalaha qoomiyad banaadir ay istaageen sidii loo istaajin lahaa banaadir loo midayn lahaa in aasaartooda loo badbaadin lahaa waxa maanta ila soo xiriiray walaalkayga maxamed cali sheeqay oo aad wareertiqiinin oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed aqoonyahan banaadir ah in badan بنادر كشقين جري بوجنا كقري أيه وح يسوى دري فور آدي هذا لو فرحه ورخذ ماشي إذا كذا مغضب محمد وحن كل وحن أجا السجو أدري ورخذه قرمة مذوين ورخذ أدري مركب وح إمانت إلا شير جري ثمن هاي أدود إنه ورخذ أدري أي كم ديهن لمبركو حقيها جود قرمة مذوبي لو يقان يو إن كا أما مركب الله سوا جاب يو إن لمبرلبو وزير كريمه هدي بدأ أمريكانكا لمر سدح هوايها جوت وزير كريمه هدي بدأ أمريكانكا لمر أفر وزير كريمه هدي بدأ يوكي لمر شن وزير كريمه هدي بدأ إيطاليانيكا لمر لح وكيل كميدوغا يوروب إسوماليا لمر تضو وكيل كا أو أيو إسوماليا لمر سديد إيجاد لمر سجال قدوميها جامعة عربتا إيو لمر تمر وجود ما يصير قدوميها أورك إسلامك intaas ayuu warqad u diray marka warqada u diraayayna lacag ka maraadsanayna inay wax u raadinayo sidii loo badbaadin lahaa aasaarta ama taariikhdi waxyaalaha xadariga ahaa ee banaadir ku yeelay sidii loo badbaadin lahaa maadaama reer banaadir ay ahaayeen dad xadari ahaayeen banaadir ay ku yaaleen waxyaalaha taariikhiga ahaa ee lagu yaqiinay Soomaaliya inay taariikh dheer ay leedahay lagu yaqiinay ayaa waxa ku soo duulay qolo ayaa ku soo duushay oo jacaylaystay inay baabiiyaan aasaartii Soomaaliya aasaartii banaadir lagu yaqiinay dhamaantood inay baabiiyaan qolo ayaa ku soo duushay oo ugu talagashay sidaa daraadeed markuu arkay walaalkay Maxamed Cali Sheeqe wuxuu istaagay sidii loo badbaadin lahaa banaadir loo badbaadin lahaa Soomaaliya waxay tiraahdeen nimba meel u badi ayay tiraahdaa Maxamedna wuxuu istaagay sidii uu gaarsiin lahaa qaramada madoobay uu gaarsiin lahaa dadka quseeyso arimaha quseeyso waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay warqadii markuu diraynay in warqadan loo soo diray ay leeyihiin qarmada midoobay warqada aad noo soo dirtay way na soo gaartay waxaan aad ugu faraxsanahay inaad nala soo xiriirtay anagana waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqeyno waxaan xiriir la sameyn doonaa dawladdiina ayaan xiriir la sameyn doonaa oo dirinsiin doonaa kadibna waa idinla soo xiriiri doonaa ay idaahdeen waa hadal aad iyo aad lagu farxo walaalkayga mar alla markuu warqada maanta ay u soo dhacday durbadiiba wuxuu la soo xiriiray bandar media iyo la soo xiriiray bandar media waa tan hadda idin soo gaarsiinayso ay leedahay barnaamijkaas ayaa أنت نقص كرني فرحة داسة. marka waxaan rabaa walaalayga Soomaaliyeed ee qasatan beelaha banaadiriga waad u jeedeen oo maleena walaalaha ee Soomaaliyeed ee walaalihiina ee Soomaaliyeed qasatan beelaha banaadiriga odayaashood ama qoonyahanadooda inay u istaagaan hadda korna waad arkayseen oo maleena walaalkeena Hamza inuu istaagay qaramada midoobay inuu hor istaagay uu yiri banaadir way dulmantahay waxaan loo isticmaalay 4.5 aan loo isticmaalay dadkii la yaqiinay ee tiradood inta la ekaayeen la ogaa ayaa waxa loo xisaabay inay yihiin dad naqus ay yihiin marka walaalahiga nimba meel u badi ayaa la yiri
نين كستبا ميل ايو اوردايا نين كستبا جيس ايو عرايا سين لو بدباديا بنادر لو بدباديا هدو ما انت ان شاء الله تعالى برنامج كان عاوة وحو آدي ادو قسايا ولا عليها بيلاها بنادريك اي جيفا اي بركنت ديرستي اي ايسو اشتاقان وما لين كستبا واتن انا لين هاي نين كستبا ميل ايو او بدي هدو ما انت ولا عليك خلن كيس ايو كوكالميي ولا ليه سبيلها بنادريك مركاسا وحا او غار عدكي او غارسي خرمد مدو او غارسي اركيفي ايا لقلي كدبنا جواب نولو صادري ان تا وحي كتر جميسا بدبادة بنادر ايا كتر جميسا خلا ايا كسو دوشي جعلستين اي بابي ايان رباضي اينا بنادر ايا كدقان مقال عصب ايا كليان وحا تصال ايدن كذا تصال ايدن كفلان ولا الله قربها كنول خاصة يوروب تن كنول مقالوين كونان واتقينان امالينا ميال كستب حاكو يالا اثار ايا كتيل اثار تاسو لغو تلقالي مقالة اينا تهي مقالة غذيمة اينا تهي مقالة اينا تهي مقالة لا يقان ادون كلا يقان تصال اهان هاد مقالة ان كنو الله ان دلك النذرلان وحا هاي سنجري ama soo gumaystay romaaniyinta ayaa haysteen waxa ku yaalo in aathaar ayaa ku taalo oo ayaga ka tageen aathaartaas markay ka tageen ilaa iyo hadda dhismihii qaarkood waxaad moodaa ayagoo saa u sii dumaya ayaa waxa lagu sameeyaa la soo dhodhooba oo la celiya ayadana laga qaadeen meesha kadibna la sameeyay darbiye la sameeyay oo taariikh ay ku xiran tahay taariikhda soo lagu muujinayo in wadankan uu ahaan jiray wadan xadari ah wadan taariikhda si dheer tahay wadan la yaqaano waa adduunka laga yaqaan inuu yahay ninkii jidka maraayo oo maraayaba inuu akhristo oo wax ka barto sidaa daraadeed magaalada muqdisho goolka banaadirna waa gobolkii ee soomaaliya oo dhan ku tirsanaysay waxa ku soo deegay laakiin qolo wax magarata ah aan aqoon u lahaynba gobolka banaadir faa'iido ay leedahay masaa'il waxyaalaha taariikhiga ah masaajidaan meesha ku dhisan ee 500 sano 700 sano oo 1000 sano dhisan aan aqoon u lahaynba waxa laga yaabaa marmarka qaarkood waxa arkaysa masaajido la dhisay in kun sano ma zaada ka badana meesha ku yaalan khalas ka iimaaneysa waxay leeyeen masaajidka waa baabiinayna waxaan ka dhiseynaa masaajid cusub aan ka dhisaa warniyo masaajidka ka dhiseysid masaajidka iska daa masaajid meel dhulka uu balaaran yahay waxaa laga dhisi karaa meel kale waxaa laga dhisi karaa sheekh hadii aad tahay nin ay u xanuunsanayo gobolka banaadir ama soomaalima ay ku weyntahay walaalo maxaad u baabiinaysaa maxaad dhismaha u baabiinaysaa dhisma waxaad arkaysaa oo dumayaad arkaysaa dowladda way ka jeesanaysaa saa uma fiirinayso markaasa waxaad arkaysaa bacda sana asagoo dhulka ku sii galay sii baaba'aya kadibna loo imaanayo qolo imaanaysa dhulkii waa la gadanaa dhulkii la gadanaa waxaa leeyahay hotel aan ka dhisana hotel 10 dabaqa ka dhisana 20 dabaqa ka dhisana waxaa ka qiimo badan aathaarta siriista ahayd ee meesha taalay ayaa ka qiimo badan dabaq 30 dabaq la eg oo qurux badan wada miraaya waxa ka qurux badan aathaarta siriista guriga siriiska ah ee dudunsan ee saa u sii baaba'san ayaa ka qadinsan leanna wuxuu sheegayaa in waddankan uu yahay waddan qadiimi ah la yaqaanay oo taariikh leh marka sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan idiin soo gudbiyo fikirkii ahaa ama wanaagii la sameeyey ee walaalkay maxamed cali sheekhe uu ka shaqeeyey sidii loo gaarsiin lahaa qaramada midoobay loona badbaadin lahaa aathaartan ee la baabi'inaya ee wax magaradka ku soo duulay oo hawli hadda haminaya wiile inay guddoomiye ka noqdaan ama maamul ay ka noqdaan ama mas-uul ay ka noqdaan maxaad mas-uul ugu noqonaysaa meeshan gurigaaga aad ka soo tagtay baadiyaad ka timid adigoon aqoon u lahayn aathaar aqoon u lahayn ayaa shaar lagu geliyey jaaka lagu geliyey kadibna awood ayaa sheegatay waxaa tidhi 0.5 ayaa tihiin anaga kaa xoog badan oo anaa awana ka awood sare banaadir way isku seexatay waxay ku tiri waayahay walaalo haddii ay saa tahay balna hogaamiyo adiga nabad markaasaad waxaa ku soo istaagteen inaad aathaarti abaabi'isaan wixii taariikhda ahaad baabi'isaan haddana waxaad leedihiin anaa ku hogaaminaya marka insha allahu tacaala ayaan barnaamijka aan ku dheereynin caawa waxaan ugu talagalay kilibis inaa idiin soo gaarsiiyo taariikhdii banaadir in loo soo istaagay sidii loo badbaadin lahaay insha allahu tacaala waxaan iga xasuusaa walaalayga beelaha banaadiriga sida wada dhan yihiin aqoonyahanadooda inay u istaagaan sidii loo badbaadin lahaa banaadir waa lagu soo duulay banaadir geesaha laga rafay banaadir geesaha laga tumay wax u naxeeya ma lahan adiga banaadiriga ah ayaa laga rabaa inaad u badbaadiso haddii dadkan qori isticmaalaan adiguna qalin ayaad isticmaali kartaa qalinka ayaad ku badbaadin kartaa sida walaalkay maxamed cali sheekhe uu sameeyey iyo walaalkayga xamso kale insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa cid kasto banaadir ah ee u danqanaysa in banaadir la badbaadiyaba inaad nala soo xiriirtaan sidii aan u gaarsiin lahayn inay walaalaha beelaha banaadir u istaageen xaqooda u dhacsan lahaayeen una badbaadsan lahaayeen dhulkooda iyo dadkooda u badbaadsan lahaayeen dadkan aan gaarsiin insha allahu tacaala barnaamijkeygana caawa inta ayaa kusoo gebagabeynaya waxaan idin leenahay meel kasta aad joogtaan ramadaan kariim waxaan alla subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in uu naga aqbalo cibaadooyinkeena dambi dhaafna alla nasiiyo insha allahu tacaala barnaamijkeena caawa inta ayaan kusoo gebagabeynaya waa walaalkiina maxamed xaaji amiin oo idinkala soo hadlaya dalka netherland magaalada naymeqan oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu ramadaan kariim.